halis weyn oo soo korortay in aanu baarlamaanka ka codsanno inay ka badbaadiyaan dastuurka iyo ummaddaba iyo dalka Soomaaliya. Hadda marka la soo gaabiyo hal kelmad kaliya lagu sheego waxa weeye dastuurku meeshuu ka socon waaye oo muddadaas oo dhan u qaatay maaha mid ka timi guddiyadan gacanta ku haya. Guddiga madaxa bannaan oo dowladdii saddexdii baarlamaankii maaragtay labaad hadda baarlamaankan muddadiisu dhammaanaysa uu yahay iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka oo guddigii labaad ee la socodka ee guddigan madaxa bannaan la soo shaqeeyey ah intuba inay yani muxuu ahaa dadaalka ugu badan ay samayn karaan inay soo sameeyeen wax alla wixii ay ahayd inay qabtaanna ay soo qabteen waxa yani qabyadaas dhammaan dhinaca ay ka jirta ay tahay dhinaca siyaasadda marka la soo koobo oo muxuu ahaa la soo gaabiyo waxaa lagu qanacsan aad iyo inta yani ku lug leh dastuurka Soomaaliya iyo ajnabiga lagu qanacsan yahay dastuurkan waxaa hortaal isbaaro siyaasadeed waa siyaasad yani waxa uu ka socon leeyahay yani ilaa hadda yani waxa weeye dastuurkan waa dastuur qaran waa udub dhexaadkii qaran dhiska qarankana hoggaan buu leeyahay hoggaankiisu waa dowladdu waa baarlamaan iyo fulin ama xeer dejin iyo muxuu ahaa iyo fulin weeye labada dhinacba baarlamaankani wuxuu soo maray saddex baarlamaan yani dastuurkan macnaha geedi socodkan dib u eegista dastuurku waxay soo martay oo ah weliba hadda kan ugu dambeeyay oo hadda aan gacanta ku hayno oo la ansixiyey 2012 kuwa ka horreeyay baa jira oo broseeskan aniga la shanayto muujisanaya laakiin kaliya intii dambe saddex baarlamaan iyo saddex dowladood saddex xukuumadood tii ugu horreysay waxay ahayd dowladdii ku-meel gaarka ahayd xilligeedii ugu dambeeyey oo uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankii 8aad bay ahayd waxaa ku xigay baarlamaankii 9aad ee dowladdii jirtay waxaa ku xigay baarlamaankan 10aad saddexdaas kii hore meel u jiro may ogeyn yani dastuurkan yani baarlamaankii 8aad iyo dowladdii jirtay yani waqtigaas ee ku meel gaarka ahayd maba yani Soomaaliya iyo agagaarkeed iyo dowladdeed iyo baarlamaankeedba ma joogin meelaha dibadahaasu dibadyaal buu ahaa oo ajnabi yani UNDP iyo maartay beesha caalamka waxaas awaday oo marba meel geyn jiray yani qolihii ka shaqeynayay oo Soomaalida oo siin jiray yani waxay ku noolaan lahayn Djibouti iyo Nairobi iyo maartay iyo meelaha baarlamaankii 9aad iyo maartay dowladdii muxuu ahaa dowladdii yani jirtay waxa weeye waa la soo geliyey waddanka yani baarlamaankii oo gudaha lagu shaqeynayay laakiin ihtimaam la siiyey ma jirin baarlamaanku hal mar buu u fadhiistay oo keliya oo ah bilowgii markii ugu horreysay oo la ansixinayay muxuu ahaa dowladduna waxay ka dhammaan weyday baarlamaanku wuxuu awood u waayey inuu wixii ay labada guddi u soo gudbiyeen ansixiyo ama xataa akhriyo ilaa muddadiisii ay dhammaatay dowladduna maaragtay waxay ka dhammaan isqabqabsigii iyo muxuu ahaa murankii bandhaa iyo khilaafaadkii yani siyaasadda oo ragaadiyey maba haleelna uma hayn maba la soo hadal qaadi jirin xataa hal mar oo madaxda maaragtay dalku intay fadhiisato yani la yidhaahdaan ha laga hadlo ama keena guddiyadii maaragtay ma ay dhixin dowladdan hadda jirta iyo baarlamaankan 10aad ayaa ugu fiicnaa oo waxa weeye waxay ahayd markii ugu horreysay oo miisaaniyad loo qoonteeyo xataa ayaanba la helin maaragtay oo maalin warbixintii muxuu ahaa ugu dambeysay oo aan bixinaynay yani dadkii xogaalka u ahaa waxay kaashan ugu band 20% in la helay maaragtay muxuu ahaa wixii miisaaniyaddaas lagu daray walow aniga ay igalaba hooseysaba si kastaba ha ahaatee laakiin miisaaniyad baaba loo qoonteeyeyba markii ugu horreysay bay dhowr shir la qabtay oo dowladdu shir uu madaxweynuhu shir guddoominayo yani oo baarlamaanka laga hadlayo oo naloo yeeray maaragtay magaranaysaa uu dhacay marka taasaan ba lahayn katar khayrukum maaragtay haddiiba
maaragtay intaasba maaragtay baaba maaragtay farda kula carar uu noqotay marka waxaan u jeedaa yacni marka la leeyahay baarlamaanku wuxuu ka socon layahay xaggiisa waxa aan noqotay dowladdu dastuur ma rabto ayaa lagu halaqaa meel walba maca ajnabiga marka la leeyahay yani dowladda Soomaaliya maca kuwa dowladahaas oo dhan la soo maray dastuur marka la leeyahay dowladdu waxay ka koobantaa xeer dejin oo baarlamaanka ah iyo fulin baarlamaanka markay timaado annagu markaan nahay yani muxuu ahaa guddiyadii gacanta ku hayo xoogaalka ahaa waxaan rabnaa yani waxaan si cad inaan maaragtay muxuu ahaa hoosta uga xariiqno maadaama hadda waqti la gunaanadayo oo maaragtay ay tahay in aan baarlamaanka oo dhan lahayn maaragtay eedda baarlamaanku laba aqal buu noqday nasiib wanaag madaxweynadan labada aqalka sare yani waxaanu qabnaa in aan wax ku baaqday oo maaragtay muxuu ahaa waajib oo dastuurka ku saabsan inayn jirin ama hadday jiraan maaragtay aada u yar yihiin waxaan qabnaa inuu aada u geliyey maaragtay muxuu ahaa dadaal in muxuu ahaa hawshaas ah dib u eegista dastuurka in la wado ahamiyadda ay leedahay yani in la siiyo marka waana taastii aan ku bilaabayay maaragtay hadalka oo aan lahaa waxaanu muxuu ahaa waa ugu abaalhaynaa waana uga mahad celinaynaa aqalka sare iyo guddoonkiisa